xildhibaan xasan abshir faarax oo ka mid a mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalka ah ee soomaaliya ayaa waxa uu wareysi gaara siiyey telefishinka somali journal isagoo uu jooga magaalada dubay ee waddanka isutoka imaaraadka carabta, waxaana uu ka warbixiyey maamul samaynta jubbaland halka ay marayso iyo shirar uu kaga qayb galay magaalada nairobi. cabdisalaam maxamed siciid shabcaan ayaa noo haya. xildhibaan xasan abshir faarax oo ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalka soomaaliya wareysi gaara siiyey telefishinka somali channel isagoo ku sugan magaalada dubai oo u yimi howlo caafimaadee. xildhibaanka ayaa ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka kana soo shaqeeyey dowladdii dhexe ee soomaaliya, isagoo sidoo kalena ka soo noqday ra-iisul wasaare dowladdii carta. iminkana waxa uu yahay xildhibaanku xildhibaanka tirsan mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalka soomaaliya. xildhibaan xasan abshir faarax waraysigan uu siiyey somali channel ayuu kaga warramay arrimo badan oo soomaaliya ku saabsan sida jubbaland, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada nairobi, halkaasi oo kulamo kala duwan iyo shirar la yeeshay ergada kasoo jeeda gobollada jubbooyinka iyo gedo. xildhibaan xasan abshir faarax ayaa waxa uu ka hadlay muddooyinkii uu ku sugnaa magaalada nairobi kulamadii uu la yeeshay ergada kasoo jeeda jubbaland. shirar kala duwan oo dadka kasoo jeeda jubbooyinku ay qabsadeen bay nooga yeereen annagoo xildhibaana ilaa tobaneeyo gaaraya oo markaa ku sugnay nairobi. dadku waxay ka hadlayeen ama ay ka doodayeen laysnana meel dhigay sidii maamul goboleed maamul goboleed ay u dhisan lahaayeen gobollada jubbooyinka dadka kasoo jeeda. runtii annaguna waanu ula haboonay, dadkuna taasay ogolaadeen markay muddo doodayeen falanqayn iyo tafaftiran badan ay sameeyeen, annaguna waanu ku waafaqnay. maxaa yeelay gobolka horeeyo loo dhisaayo ma aha maamul hiiraan baa hadda goob maamul dhistay dowladduna ay tagtay bay iyo bakool sidoo karta bay baa dhistay dowladduna waa u tagtay. tanna dowladdu waa u imaanaysaa dabcan iyadaana la soconaysa howlaha gobollada mataqaana sidoo kale xildhibaanku waxa uu ka hadlay dowladda federaalka soomaaliya iyo maamul samaynta jubbaland. annagu ra kooban madaxweynaha ayaa nagu casumay, xamar inagoo joogna qadan nagu casumay, qadadii ilaa garabtii makhrib u natiijiyo waa la joogna. arrintaasaana ka doodaynay waxaana weeye oo aanu madaxweynaha usoo jeedinay oo ka codsanay maamulka halkaa laga dhisi doono jubbooyinka loo dhisaayo in dadkii gacan lagu siiyo oo lagu garab galo inay dastuurkii baa u ogol. madaxweynuhu isagu wuxuu qabay runtii markaa waxa la qarinin aynu marka hore maamulku meel gaara dhisno, markaynu maamulka ku meel gaarka u dhisnana inta ugu badnaan lix bilood ugu yaraan saddex bilood ilaa lix bilood aynu samayno, markaan samaynana kabacdi aynu u gudubno halkaa kaa codsanaynaa oo mar saddexaad kaa codsanayna inaad gacan ku siisid. maxaa yeelay dadka madaxweynahoodii adigaa ah adaanad waa tegi doonta cali maqoyan baana laguu soo dhaweynaya. haddii kaleeto oo aynu inagu iyo iyagu isku hor imaadno dadka ma aynu diidi karna rabitaankooda, waana ay dhisan doonaan maamulkooda midina kasoo horjeedaana meesha kasoo baxaya, loomana baahnana maanta waxayna kasoo horjeedaa meelle inay ka yimaadaane fadlan sidaa yeeg. muddooyinkii ugu dambeysay waxaa ka socday khilaaf ku aadan jubbaland iyo maamul samaynta, inkasta oo wararku sheegayaan maalmahan in jubbaland dhowaan loo samayn doono maamul goboleed. waxa uu xildhibaanku sheegay in dowladda federaalku ay sheegtay marar badan in loo sameeyo jubbaland ku meel gaar. dastuur baan samaysanay, dastuurkuna wuxuu qabaa laba gobol iyo wixii ka badan maamul inay samaystaan, dadkuna xaq way u leeyihiin waxooda inay samaystaan, dowladduna inay ku gacan siiso maamulka meesha laga dhisaana inuu dowladda dhexe hoos yimaado weeye xalka iyo waajibku. sidaa daraaddeed ciddii anugu waxaan qabaa hortaagani dowladda iyo dadkeedii iska horkeenaysa, halagada iyo dowladda iyo dadku inay iska hor yimaadaan ee dadka ha la talantaabiyo gacanna ha la siiyo si ay waxooda u dhistaan. cabdirasaaq maxamed siciid shabcaan, somali channel, dubai.